ولكن يجب ان يكون هناك جواب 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 يجب ان يكون iyagoo tiradoodi badnayn ayaa la kala qaybiyaa sababta loo kala qaybiyaana waa galaasi la'aan waxaanu u baahanahay iskuulkan degdeg inay u dhiso sidoo ku dhaqsaabna reer SSC iskuulkan gobolkan wuxuu u baahan yahay degdeg in loo maarto wixii aasaasiga ah aynu weyn u dadajino hadii ilaahaydmo marka insha Allah taala waxaan rajaynayaa iskuulka cid kasto inaga aynu ka soo wada jawaabno haday tahay sidee inuu uga jawaabnay iskuulka tukara inay nuuga jawaabno magaaladana way ka jawaabi doontaa iyada lafteedu insha Allah oo magaalada lafteeda dadka joogan iyo hadaynu nahay dibad joog iyo hadaynu nahay dal joogba waxaan u baahanahay iskuulkan hadii ilaahay idmo inaan aan la dajino biidni Ilaahay tacaala sida u dulsan oo baabacsan marka waxaan rabnaa arrin loo baahan yahay in xoog gacanta loo saaro weeye oo imika intay iskuulada xidhan yihiin waliba laga faa'iideeyo maanta imtixaankii baa hadan ka daafurayaa dugsiga hoose هيدتك ما مدام وما أنت مركي امتحان ما أنت عينه ينقو لنا هاي أو ينقو قبل الذي ما قبل قبلات كستوي حلي امتحان وقارة يو دور ده فترة كعذرة شهادوين كود دورنا نيان يعني. هذا رميدا يجو دتشتين أو محو هاي تفترتين أو محو هاي يجو قاضي يعني بما أمرك قبلات كستلي ما أنت عيدنا بمرتي وحبوق مني هنا إن أنا ما أنت مستقبل كإلمي إنه يحبر الشدودة لكن وحي فاسيلتي أه هذا اللي حينين صورت قال ما نقول يسوينه إنه محو هاي ما لها قاركود حنو باهنا يسقول كان سيدك دقينا نقول جوابنو إن شاء الله تعالى نقول سكاشر إن مير والبابا هدي له يقدره هذه آد بالدين سلام يا دكتي يجي دقها نقول يا يوم سقول كان إن شاء الله وحرمنا هنا ندتشينو إن شاء الله تعالى سقول كان يوا سقول كيف الفلية مركا وحبه هي دي عتق بلارن دير كيف حبه هي هاي قيبة هاد السنة وادركتين دينا قواني قهر وشيقنا يبي يبينونا غير دقيقينونا هاي غير دقيقين مره دي اللي يهينا وحنو باهنا هنا سكوت الشنو إن شاء الله سكول كاسين انت وحرين يا حي هذا ارضي فسحة مقيين ودامي ما انت امتحانك قالين ان كانينا وزير لو ويا ركو ما قعدوا واحد لي قات هنا قال دون يا ويا قال دونو وحكوا لي سكول كلمه سكول كاجي باه سكول كلمه دك دك بو باه يا يوم حو اني كلا دهو ارك بدن بانو يي هو يي ريال كاني وحال دون يا عبد الله ايو قال دون او سو جواب ان شاء الله ان يقار كلو بدن وادغا مقليان عارك و خو يي مر ولبوا reer sanaag marar waxay ka jawaabayeen cayn iyo sool bay ka jawaabayeen maanta baahidoodii soo dhacday soo reer cayn iyo reer sool waxaan leenahay deyn baa lagu leeyahay deynta soo guda iskuulka si fiican looga soo jawaabo intaa waliba ardaydu maqan tahay inay hala dhiso hadii ilaahaydmo gobolkuna dee cashuurtiisu waa lagama maarmaan sida maayarku sheegayo wixii uu soo saaro waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo securitygiisa baa ugu horeeya marka shirkadaha waxaan ugu baaqayaa halkan degan galos iyo talsom waxa weeyaan waa marka yagii anagu waxaan codsanaynaa ma aha shirkadaha iyagu inay qaadaan na siiyaan waxa weeyaan wixii shicibku ay soo geliyaan shirkadaha xaq bay u leeyihiin iyadana wax lagaga soo celiyo degmo kastan iyo gobol kasta insha Allah waa rajaynaynaa hadeer inaanu iyagana baaqa u gudbino haddii ilaahaydmo inay ka soo jawaabaanna waan rajaynaynaa shaqooyin badanna runtii weliba shirkadda galas way qabatay oo meelaha maarta hadda soolo kale way ka qabteen codsiyo badan oo loo diray way ka jawaabeen tanna waan filaynaa iyo labadoodaba telesom iyo galisbeyni ka jawaabaan iyo shirkadaha kale ee iyaguba ah magarana saxawilaadaha ah sida maartay dafshiil iyo amalba meel kastay joogaan ba halkan ay joogaan gobolkan waxa weeyaan waa insha Allah waa la iska soo tirinayaa hadii ilaahay idmo naftu gaadho waa wax yar waxaan project weyn ma aha waa wax fudud weeyaan insha Allah waxyaalaha waxbarashada iyo caafimaadkuna waa front line weeye ardaygu inuu macalinku soo kalaho lixda oo uu ilaa lixda kale makhrib wax dhigo iyadoo ardaydii kayu ugu jirto galasi la'aan iskuulkoodiina uu duusan yahay waa wax la doonayo runtii in meesha laga saaro weeyaan.
والبابا غير سنان مر وحي كجوابين عين يسول بي كجوابين ما تباهيد ودي سو دحداي سو رير عين يو رير سول وحا لينا ددين بالا لو غلي ديت سو غدا يي رجال دونو waxa ku iskoolka ni iskoolkaagi ba iskoolka degdeg buu baahayaa iyo waxa jooga fiqfiliye iskoolkii hoose dhexe waxa jooga waxa rabaa inaan warbixin ka soo gudbiyo iskoolka niga dambeeya dhismaha niga dambeeya waa fasal fasal laba fasal oo waaweyn oo muxuu ahaayey runtii loo baahan yahay duusan saddex sanana saa u duusanaa wadi ka arkaya xitaa ilaa shubkii meel kasta marka horaa si fiican kaas loo dem waxba kumay dhicin marka wasii burburisay dambe lxagaada xoogga ah marka iskuulkeenu muxuu ahaayey hadda gidaarkiisa baa taagan cagdhigna ma laha jingadna ma laha sidaana waa ka ah caruurtuna maanta waxay sugayaan saddexdaa fasale keliya joogaano muxuu ahaayey ilaa casarka isa sugaano iyagoo tiradoodii badnayn ayaa la kala qaybiyaa sababta loo kala qaybiyaana waa galaasi la-aan waxaynu u baahannahay iskuulkan degdeg inaynu dhisno sidoo ku dhaqsa hablan reer ssc iskuulkan gobolkan wuxuu u baahan yahay degdeg in loo maaratay wixii aasaasiga ah aynu udadejino haddii ilaahaydmo marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa iskuulka cid kastoo inaga aynaynu kasoo wada jawaabno hadday tahay sidaynu uga jawaabnay iskuulka tukara inaynu uga jawaabno magaaladana way ka jawaabi doontaa iyada lafteedu insha allah oo magaalada lafteeda dadka joo degan iyo haddaynu nahay dibadjoog iyo haddaynu nahay daljoogba waan waxaan u baahanay iskuulkan haddii ilaahaydmo inaan aan la dejino biidnillaahi tacaala sidaa u duusan oo baabacsan marka waxaan rabnaa arrin loo baahan yahay in xoog gacanta loo saaro weeye oo imika intay iskuulada xidhan yihiin weliba laga faa'iideeyo maanta imtixaankii baa halkan ka daahfurayaa dugsiga hoose hay-adka maadaama maanta markii imtixaan maanta aynu inagu leenahay oo inagu goboladii maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay imtixaan u gaara iyo dowladda federaalka haddana shahaadooyin ka wada doonanayaan haddana mid ay iyagu dejisteen oo muxuu ahay tafatirteen oo muxuu ahaayey iyagu qaadayaan bay maamulka goboleed kasta leeyahay maanta cidnaba marti wax ugamanihin inaan maanta mustaqbalka ilmaheena iyo waxbarashadooda laakiin wixii facility ah haddaan lahaynin suurtagal ma noqonayso inaynu muxuu ahaayey meelaha qaarkood waxaynu u baahannahay iskuulkan si degdega inaan uga jawaabno insha allahu tacaala inagoo iskaashanayna meel walbaba haddii ilaahay qadaro aad iyo aad baan idiin salaamaya dadkaygii dhegaha nugulaayo iskuulka insha allah waxaan rabnaa inaan dadejino insha allahu tacaala iskuulkani waa iskuulkii fiqfiliye marka wuxuu u baahan yahay dayactir ballaaran dayrkiibu u baahan yahay qaybaha duusanna waad aragteen de inagu aniga hore u sheegno yabiya baynuna reer degayaynu nahay reer degaya mar haddii la yahayna waxaynu u baahanay inaan isku tashanno insha allah iskuulkaasina inta uu xidhan yahay ee hadda ardaydu fasaxa ku maqan yihiin maadaama